Furitaanka xafiiskan cusub ee laga hirgeliyay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa ah mid daboolaysa baahida shacabka ku haminayay helidda diyaarad casri ah oo kala goysta gobollada dalka iyo dalka Djibouti iyo dalalka caalamka, taas oo rumaysay rajada shacabka ku haminayay helidda diyaarad casri ah, waxayna duulimaadyadani yareynayaan culaysyadii soo wajihi jiray dadka xujeeda ah oo ay mararka qaar dhacdo in ay ka baaqdaan gudashada xajka helidda diyaarad casri ah awgeed. Axmed Faarax Ciise oo ku hadlaya afka Djibouti Airways iyo Maxamed Yuusuf oo ku hadlaya afka Djibouti Airways xafiiskeeda magaalada Garoowe ayaa sharaxaya adeegyada ay bulshada Garoowe u sameyn doonaan. Waxay sameyn doontaa adeeg joogto ah oo ka mid ah Garoowe. Waxaan ku bilaabaynaa hadduu Ilaahay nolol ilaa tanka bisha. Safarka ugu horeeyana wuxuu noqon doonaa Garoowe Muqdisho. Axad kasta ayay noqon doontaa hadduu Ilaahay idmo. Isniinta waxay noqon doontaa Muqdisho Garoowe Djibouti hadduu Ilaahay idmo weekly flight. Asbuucaas laba jeer ayay noo imaan doontaa diyaaradda hadduu Ilaahay idmo. Adeegyada shirkadda ay qaban doonto waxaa ka mid ah cargo service. Sida ognahay waxaa ka mid ah dadkeenu waxay aad Puntland ugu maaragtay ay u walwalacaan inaan kargo aysan haysan meel ay soo saaraan ayadan inaan soo qaadi doono hadduu Ilaahay idmo. Mid kale waxaan ognahay diyaaradda waxay connection badan la leedahay oo Djibouti yimaada diyaarado badan oo caalamiya. Sidaa darteed waxaan aad idin kuu fududeyn doonaa, insha allah aan rajaynaynaa in diyaarad caalamka aadaama jirto connectionkeeda insha allah inaan xiriirino oo shaqadaas aan xilis ka saarno. Ganacsada jaamac iyo gudoomiye hore ee guddiga doorashooyinka Puntland Cabdiraxmaan Diiriye iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe ayaa furitaanka xafiiskan soo dhaweeyey. Hadda haddii xajkii iyo safaradii kale too ku xiritaankii meelihi karatoo dibadda ahaa iyo kuwii localkaha intaba ka shaqaynaysaan, annagu boqolkiiba boqol haddaan ganacsadanahay waa in soo dhaweynaynaa. waxa u badan oo diyaaradaha raacaana waa ganacsatada. Meeshii waxaan idin ka rabnaa ratiga gurgur oo aan didayn oo aan waqtiga beeldaraynayn oo islaantu dhiilahana u culanaysay maxay ahayto riyahana ku maalaysay baydnilaahi kariim doorkaas inaad qaadataan. Waxaan hubin doonaa badqabka iyo amniga rakaabka terminaalka iyo diyaaradda, in diyaaradaasi garoonka ay ka kacdo ayadoo bad qabta amnigeeduna uu sugan yahay Ilaahay idinkiis. Shirkadana waxaan ku boorinaynaa inay waqtiga ilaaliso oo sida ay u ballanqaaday inay diyaaradda u keento charterkeeda uga dhigto inay sida diyaaradaha kale iyaduna u ilaaliso, maxaa yeelay waxa la ilaaliyaa sideedaba waa shacabka la qaadayo rakaabka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid iyo duqa degmada Garoowe Axmed Siciid Muuse iyo agaasimaha wasaaradda duulista hawada Puntland ayaa iyana dhankooda soo dhaweeyey adeegyada cusub ay shirkadda bulshada u qaban doonto. Arrinta kaargooga waxay ahayd waxayna ka dhiman haddii ay soo biirto ganacsatadeenna iyo dadkeenna wax dhoofinaya iyo waxa la soo dhoofinaya iyo dowladda oo cashuur ka heli doonta iyaduba. Waxaan isleeyahay iyaduna waa arrin runtii fursad ah. Shirkadani waa shirkadii saddexaad oo international sida uu maareeyuhu u sheegay oo garoonkan ka bilowday socdaal muddada yar ee uu dhisan yahay. Amniga airportada Puntland wasaaradda iyo dowladda guud ahaan lagala shaqeeyo, taas baan ku dadaali doonaa. Waxaan u mahadcelinaynaa ganacsatada ku dadaashay inay diyaaraddan Garoowe ka bilowdo nagala shaqeysay. Si kastaba ahaatee, hirgelinta xafiiskan cusub ee Djibouti Airways ayaa noqonaysa mid bulshada ku dhaqan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland daboolaysa baahiyaha ay u qabeen helidda diyaarad casri ah. Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, TV Giradiyaha SBC, magaalada Garoowe.